wararka aan idinayna waxaa ugu waaweyn shacabka magaalada muqdisho oo ka walwalsan amnigooda kadib dilal argagax leh iyo qaraxyo ka dhacay gobolka banaadir guddi xaqiiqa raadin ah oo ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo la filayo in ay maalmaha soo socda gaaraan degmada garbahaare ee gobolka gedo maraykanka oo qorsheynaya in ciidan gaara uu soo diro soomaaliya si loo kordhiyo weerarada ka dhankaa al-shabaab iyo daacish guddoomiyaha gobolka hiiraan oo degmada buulabuurta u gaaray xal u helidda khilaafka u dhexeeya maamulka degmadaasi iyo ciidanka jabuuta ee amisom ka tirsan dowladda soomaaliya iyo qaramada midoobay oo sheegay in in ka badan 5 milyan oo soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka koonfur galbeed oo lagu eedeeyey in uu dilay qof shacab ah militariga dalka turkiga oo weerar adag ku qaaday gudaha dalka ciraaq iyo hay-adda w h o oo mar kale si kulul uga hadashay dib u soo laabashada cudurka ebola mar kale duhur wanaagsan waa isniin 15-ka bisha februari ee labaad sanadka 2021 warka kulmiya waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo amaal yuusuf iyo cabdiqani cabdullaahi ibraahin axmed maxamed ibraahin ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran aan ku horayna shacabka magaalada muqdisho ayaa ka welwelsan amnigooda kadib dilal argagax iyo sidoo kale qaraxyo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay gobolka banaadir dilalka qaar ayaa ahaa kuwa dadku ay aad uga argagaxeen hanad maxamed karaama ayaa faahfaahinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada muqdisho iyo deegaanka ceelasha biyaha waxaa ka dhacay dilal argagax ku abuuray dadka deegaanka kuwaas oo aan ilaaya hadda wax war ka soo saarin hay-adaha ammaanka dilalkan oo dhaca xilyadii dambe ee habeenkii iyo aroortii hore ee subaxdii ayaa markii dadka la dilo kadib lasoo dhiga xaafadaha iyo laamiyada waana sababta keentay in cabsi badan ay muujiyaan shacabka ku nool magaalada muqdisho deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho waxaa lasoo dhigay meydka 7 qof oo 4 ka mid a hal wakhti lasoo dhigay si la mida degmada daynile ee gobolkani banaadir ayaa lasoo dhigay meydka 4 qof oo 3 ka mid ah ay dumar yihiin kuwaas oo mar qura la dilay halka degmada shibi sidaan oo kale bilo koor lasoo dhigay meydka askari la dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka shabeellaha hoose ayaa keenan u sheegay in arrintani ay ku noqoto la yaab isagoo na dalbaday in lala wadaago xogta dadka la dilay si loo helo dadka la dilay iyo kuwa wax dilay waanan ka weynay waxa dhacdaas ka dambeeyo hadda dadka banaanka soo dhigayaan dee waxaan garan lahaa ilaa hadda aysan unbaa marata dhulkiina inaan balkiiska isdhaynana kolley qorshaadhawoya ka maamul ahaan dantigu waa rag xaaskaas lagu dilay oo meydkooda hadda la keenaya laakiin kiiskaas rag badan oo maaragtay laamaha amniga ama boliiska ayaa risaaray inay maxaa waa arrintaas jawaab qiiqaan ay kasoo bixiyaan marka meesha waxa lagu dilaya waa naf waa shacab soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed in dambi loo dilay in maxaa ahaa dardare lagu dilay iyo kadidishaba iyagoo unbaan maraaishkaas arrintaa jawaabkaasaan laakiin ilaa hadda xilligan wax jawaab oon arrintaas ka haynaay ma jiraan wallahi ilaa hadda aan jawaabtaas waa aanu bixin lahanahay dadka in inta meel kore lagu soo dilo meydkooda meesha loo soo fogeynayo meesha horta waa meel oo maxaa ahaa gees ah oo ilaa iyo 7 kilomitr u jirta laamiga waayo dhanka xaafadan la yiraha jabad geel meel oo maaragtay hawd ah runtii in dadka dee inta lagu soo dilo meesha loo soo fogeeyo iyo in meesha lagu dilay dee waan kala garan lahnaa dad meel ku risaysan oo sidii dee xoolo bahalaa iyo camal meesha ugu risaysan baanu ku aragnay cabayntii iyo baaritaankaas iyo kiiskaas inuu meel kale ka dhigana ilaa hadda amniga igama jawaabin jawaabtaasna waa sugaya haddii alla idmo waxaana ka dadaalaynaa inaan kiiskaas tixraac dheera qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wajahay cabsi badan kadib qaraxyo dilal iyo weeraro magaalada ka dhacay iyagoo dowladda soomaaliya ka dalbaday in si deg deg wax looga qabto dilalka magaalada ku soo kordhay iyo amni darada kale waxaan soo noqnoqday dilalka haddii aan nahay dadka ku dhaqan magaalada muqdisho wax nagu cusub waaye oo aan ka fajacnay dhibaato xoogna nagu hayso marka aanse shacab ahaan annaga siyaasad shaqay shuqul kuma yihin mas-uuliyaddeyna waxaa laga rabaa oo kafaalo qaaday oo dowladda maamusho magaalada muqdisho iyo guud ahaan waaigeeda
marka dawladdu waxa ka ognaa ay ku mashquulshay raiska ugu badan taariikhda ee siyaasadda iyo doorashadii waxayna ay gacmaha la gashay anaga hadii aanay shacab aan waxa la dilay dadkeena doorka ah sida gabdhihii waxaan looyinka ahaa oo dhalay madow ee saasoo kale sii islaamida dhalinyaradii wax baratay aqoonyanka ah cid allaalay cid dilaysay cid sheeganay sanamadeyno oo shib uu waayo marka haddii aanay shacabka soomaaliyeed waxaan ka rabnaa dowladda inay dhaawo warshacdo adinka mas-uuliyad ay saaran tahay ee ciidamada madaniga sameysta ee waxaan idin kaba karna maray hadda hawlaysii taagto ee media dadkiiba saasa dhaawo anaga aan markaas ciidamada madaniga sameysan waxaan xaafad iyo deegaan deegaan ah waxaan u difaacno nafteena aan la dirbe ku aaminaysaan in dhaqmaysa siyaasadii u sii wada jeeda anaga rafaadii dibi dhibaato xoog laan wada wajahayna maalmoodba waa cabsanay hadda ma guriga lama bixi karaba lama qabay dadkiisu raacay marka dawladdu waxa ka rabnaa in waxaas ay hadii wax ka qaban karin la sheegto hadii wax ka qaban kartaan inay dawladda maadaama dalka ay la dawladka waxay ka qaban kartaa inay ii sheegto looga qabato dadka la dilay soo noqday wuliba maalmahan aadkii aadka u soo batay baynin waxba ka dhacay xamarjiid kalaalika maalmo hore u dambeysa qaraxa wuxuu ka dhacay siidka waxaas oo dhan uu aamin darro waa jaanis ii sheeg dawladda xaggeedii ka jira waayo marka anaga shacabaanahay waxaan shaqa iyo shaqo kumadii siyaasad waa ka madax bannaanahay waxaa marka dawladda ka rabnaa in waxay shacay mas-uuliyaddeeni aysan isku dhiibin ay qoloyinkii ka shaqayn jiray amniga ay ka shaqeeyaan waxaan waxay yihiin cid loo qabto loo soo xiro ama nolo sheego waxaan cid nagu soo duusheena dilaysa barnaamij ka saa oo nolo qeexo si cad noogu sheega marka taasaan leenahay hadaan shacabka soomaaliyeed sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka hay-adaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa ku jahwareersan xal u helidda amniga muqdisho si gaar ah dilalka naxdinta leh ee ku soo badanaya magaalada haddaba yaa fuliya dilalkaasi sidee ayaana wax looga qaban karaa su-aalahaasi waxaan weydiinay korneel cabdulaahi cali mucow oo ka mid a khubarada dhanka amniga waxa waaye dowladnimadii iyo hay-adihii amniga iyo ifila soomaaliya iyo intelligenceki iyo boliiski waxaa ku yimid kala daadasho iyo kala furfurasho waxaba waaye maankooda waxa uu jiraa walax loogu yeero doorasho loogu yeero oo lagu heshiin waaye marka waxa waaye waxa ay ku mashquulsan yihiin ay ka mashquuleen maxuu ahay amnigii muwaadinka ayay ka mashquuleen badqabki ciidanka waxaa la rabaa marka seenoo boqolkiiba boqol oo heegana u yahay maadaama argagixiso iyo organized crime iyo dambiilyaal abaabulan oo kaleeto oo ciidanka dhaadiisa ka samaysmi karo inay maaratay ka warqabaan oo ilaalo joogta ay jirto oo ay ka fogaadaan waxyaabahan siyaasadda iyo waxaad arkaysaa nin jeneraal oo meel siyaasiyeed ay ka khudbaynaysa dhex fadhiyo ama korneel aad arkaysaa dhex fadhiyo ama ciidan muxuu ahay muusig u tumaayo maarata soomaaliya ha noolaata muusig u tumaayo marka waxa waaye dowladnimadii siyaasaddii iyo ciidankii iyo shuruucdii ciidanka o dhanaa la tuuray marka madaxdii oo ka hadli laheyd wayba mashquulsan yihiin ba mogta falalka amni darro ee ku soo kordhaya magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyo deegaanada u dhow ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay welina aan wax isafagarada laga gaarin wakhtiga ay dhiceyso doorashada dalka oo murin xooggan uu ka taagan yahay xanad karaama wuu mahadsan yahay gudda xaqiiqa raadina oo ka socda dowladda federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan degmada garbahaare ee gobolka gado farxaan maxamed xuseen ayaa ka warramaya wararka ka imaanaya gobolka gedo ayaa sheegaya in kulmo muddooyinka dambe uu ugu socday degmada garbahaare ee qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolka gedo loogana hadlaya xaaladda gobolkaasi uu soo dhammaaday iyadoona heshiis hordhaca ay ka gaareen muranka ka taagan gobolka gedo wararka ayaa sheegaya in la isku afgartay in guddi xaqiiqin raadina oo ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira ay tagaan degmada garbahaare markuu soo dhammaado shirka la filayo inuu ka furmo magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay sida ay ilo wareedyo u sheegeen KNN wararka ayaa intaasi ku daraya in guddiga marka ay tagaan garbahaare ay kulamo la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan maadaama dadka deegaanka laga sugayo inay soo gudbiyaan qofka loo magacaabayo guddoomiyaha degmada garbahaare ee gobolkaasi gedo kaasina waxuu hoostegi doonaa
maamulka Jubaland wafdiga shalay tagay degmada Garbahaare ayaa lagu wadaa inay sii joogi doonaan degmadaasi isla markaana ay sugi doonaan wafdiga xaqiiqda raadinta ee ka socda maamul goboleedyada kuwaasi oo xal ka gaari doono xisada ka taagan gobolka Gedo degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo ayaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo galaya maamulka Jubaland waana tan keentay xisada taagan shalay oo ugu dambeeyay magaalada Garbahaare waxa laga dajiyay ciidamo badan oo military ah kuwaas oo lagu sheegay inay sugi doonaan amaanka magaalada taliyaha ciidamada lugta ee militaryga Soomaaliya Jarnaal Maxamed Taliil Biixi oo ciidamada militaryga kula hadlay degmada Garbahaare ayaa waxa uu kula dardaarmay inay sugaan amniga magaalada isla markaana shacabka ay ka dulqaadaan kooxda Al-Shabaab arintaas xaq ma aha shacabka Soomaaliyeed adinkaan u dhaartay adinkaan rabay inaad kuwa ka xoreysaan kuwaas ummadda Soomaaliyeed nolol uma ogola mashaki baa idin kaga jireenaysa nolol uma ogolay faalay idin ka rabaa laga bilaabo saacadan bandulaha guuto loo maqlay ciidankaanu heegan inuu galo waxa la waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan dhammaadna heegan la galo loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan badnaa nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca shirkii dhawaan ku soo dhamaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa fashil ku soo ilaaday kadib markii dawladda federaalka ay iska diiday in Jubaland ay maamul u magacaawdo degmada Garbahaare ee gobolkaasi Gedo. Mareykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciidan gaar ah uu soo diro Soomaaliya si loo kordhiyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan waxaa dhamaystiraya Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Jariidada The Monitor ee ka soo baxda dalka Mareykanka ayaa daabacday in hoggaamiyasha Bandikoonka dalka Mareykanka ay ka fikirayaan suurtagalnimada sida dawladda Mareykanka ay Soomaaliya dib ugu soo celin lahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka kuwaas oo gacan siinaya dawladda Soomaaliya ciidamadeeda militariga. Mas'uulka dhinaca warfaafinta u qaabilsan Bandikoonka Mareykanka John Kirby ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha uu yahay in ciidamada Mareykanka oo dheeraad ah la geeyo wadamada dawladda Mareykanka saaxiibada la ah. Mas'uuliyiinta ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka ee Bandikoonka ayaa todobaadkii la soo dhaafay aqalka cad kulan kula lahaa madaxweyne Joe Biden oo ay kala hadlayeen suurtagalnimada haddii ciidamo si gaar ah u tababaran oo Mareykan ah dib loogu celin karo Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan howlgalka AMISOM ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa waxa mas'uuliyiintan qaarkood ee la hadlay jariidada The Monitor ay sheegeen inuu yahay wilmid horyaalla madaxweyne Biden. Maalmihiisii ugu dambeeyay ayuu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu amray in ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya oo gaaraya 700 laga saaro ayna saldhigii ka dhigtaan wadamada Soomaaliya jaarka la ah sida Kenya iyo Djibouti. Kuwa wax indhindheeya ayaa ka digay in bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay khatar weyn ku noqon doonto dimuqraadiyadii dalka iyadoo uu cadaadiskii lagu hayay kooxda Al-Shabaab iyo in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii lagala wareegay.